السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا وتارتي في داو وذي كسو دوا هذا برامج كيني وحويدينو غال كشاقنا ووركين لباده وغورين حقاها نغسو غارة يا دلك اي بلد ربها ديكا تيه سودان ايا بيتين ايا انولي مغالا دا خرطوم اي كسي سعدان دبرا ويرر كي يدو يدا علاده دي مجاكا تاغن تاسو دحيسا لبدا عيدان اي دونكا كعلوبي wararka nagaga soo tibanaya dalka Suudaan isla markaana oo fooruhu sidoo ayaa biniixinaya in haatan ay gacanta sare ee dagaalka dalka Suudaan ay yeesheen ciidamada qalabka sida dalkaasi ay u burka u tuuro ninka shaarubaha miiqa ee Cabdi Fadaax Al-Burhaan ka gadaal markii dabada lagaga dhacay ciidamadii falaagada ah ee dalkaasi weerarada ku soo ekeeyay gaar ayuu uunti dalkaasi dagaalka ka riday ayaa hadda lagu soo waramaya inay jaanta wareen isla jeerkaasna ay faraqa tiiriyeen tiyo aanay weliba wax iska caabin ah marna soo rogan sidoo kale qolyahan geeljiraha u badan ayaa la biitinayaa in laga fiidkiciyay magaalooyin badan oo ku teesan magaalada caasimadda ee Khartoum kuwaasi oo ay markii hore taabka ka buuxsadeen ciidamada qadabka sida dalka Suudaan oo in dhowaalaba duulkan gamaska u nacaya ayaa la biitinayaa inay iska kala rideen dhammaanba goobihii yaagihii ay gaarayo cuntu ka kiciyeen iyagoo la arkayay qolyahan oo hubka sii qubaya isla markaana uu fadalkooda geel uga cabay magaalooyinka uu Mudurmaan Baxri iyo meelo badan oo ka mid a gobolka leeleelka caanka ku ah ee Darfur ayaa la biniixinayaa in laga durkiyey biira biiraha jabhada RSF lagu magacaabo kuwaasoo dabka soo rogan waayey amintii lagu soo kubaareeyey isla markaana loogu soo galay degeladii ay joogeen diritan oo haatan madaxa la sii gelaysaa kala dhigeedii saddexaad ayaa lagu soo waramayaa inay hadda u muuqato mid faktii horaba lagu kala golroonaaday maadaama oo lala sara kacay duulkii geeljiraha ahaa iyo jabhadii isbiirsatay ee u toogada haysay sidii ay muruqa ugu muhoobin lahayd talada dalka Suudaan doodo kale ninka hor quwaaxiya gaar ayo cunta dalkaasi muddooyinka u dambeeyey dagoobyada ka shidaysay ee Maxamed Xamdaan Doogle ayaa sheegay inuu hadda si weyn ugu goolmoon yahay isla markaana uu hamuun qabo daawo ay kala qaytaan ninka ay gaaleefta isu sitaan ee Cabdi Fadaax Al-Burhaan hogaamiyaha fallaagoobay ee dalkiisa ka noqday tukihii baalaha cadda ayaa ku halaan halay ama ku gataatacaya in amintan aanay diriiri waxba dalka ku soo biirin doonin ee loo baahan yahay in la gaadho xal iyo furdaamin nabadeed oo wax lagu kala maadinayo wuxuu sheegay in dabra weerarada iyo duulaamadu aanay ahayn kuwo horumar labada dhinac ku gaadhi karaan balse loo baahan yahay sidii loo heli lahaa cid labadooda ku kala hagoogata wuxuu sheegay in dalalka Masar Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay yihiin kuwa hawshaasi martida looga yahay ama looga fadhiyo isla markaana ay deganaanshaha dalka Suudaan iyaga ka godo ninkanoo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale ku calaacalay in maanta ay tahay goortii ay Suudaan sareedo ku naaloon lahayd isla jeerkaasna ay la jaanqaadi lahayd dalalka kale ay ood wadaagta yihiin waxaa la sheegayaa in duqa lagu magacaabo Cabdi Fadaax Al-Burhaan oo haatan guushu dhankiisa u sii galbarayso oo uu ka dhaarmaray inuu wax daawo ah la qayto ninkan ay soodhka isula soo baxeen saajinka la weliyo talada dalka Suudaan ayaa arrimo dhowr ah ku teeday ama ku xidhay inuu wax wada hadal ah la yeesho wiilka uu shaydaanku ku shaqaystay Maxamed Xabdaan Doogle duulka qucaqucaya siyaasadda careedeeg ayaa faambiyaya sidoo kalena biniixinaya in guud ahaanba aanay bilaha soo socdo waanwaani suuragal ahayn maadaama uu dagaalku haatan ka u yahay ama bilow yahay wararka ayaa sheegaya in gaar ayo cuntan hadda nabadda duraamanaysa ee RSF uu gasiinkii iyo gogocii biyaha ahaaba ay ka dhammaadeen isla markaana ay haatan dari u rusheegtay iyaguna wararka nagaga imanaya sida tan iyo dalka Maraykanka ayaa sheegaya in baarlamaanka dalkaasi ay ka dhaarmareen in la soo saaro gaasaska gubniyada iyo cagamadooda Maraykanku dambaabo ee ku sugan gudaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanku ay dhalaatii shalay ahayd kulan isugu yimaadeen dergadda ay ku yooyootamaan isla markaana ay isku raaceen inaan guud ahaanba laga soo caraabin ama laga soo guuraysin ciidamada tirada badan ee dalka Maraykanka kuwaasi oo ku sugan koonfurta dalka Soomaaliya gaar ahaan Jiinka labada webi ee Jubba iyo Shabeelle iyo welibana bogcadaha kale ee dalka Soomaaliya ee ay kaag dhow yihiin ururka Al-Shabaab iyagoo sidoo kalena ay jiraan xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Washington kuwaasoo haatan si weyn u goofaadhiyaya sidii ciidankooda looga soo hodin lahaa sida tan iyo ceelka xamar
xildhibaanada ayaa sheegay inaanay ka bixitaanka ciidamada maraykanka ee gudaha dalka soomaaliyana ay ahayn mid hadda maangala sidoo kalena haddiiba ay dhacdo ayaa dhaxda iyo dhabarka kaga jabi doonaan ayna eedi doonaan qolyaha qorshahaasi maleegaya waxay sheegeen in haddiiba uu maraykanku dacalbaneeyo soomaaliya ay ka dhigan tahay daanbari oo dagnaan ka heshay dalkan ku raara badweynta hindiya iyo gacanka cadmeed wariyalkaad nagala socotaan waa tr t v iyaguna wararka naga soo gaadhaya sida tan iyo dalka ukrain ayaa damuuninaya inay maanta ciidamada kiyev dagaal ku ekeeyeen gobolka uu ruushka muruqa ku hayso ee kremiya gaar ahaana goob lagu maacuudiyo xaydhala fidhi khamiiso iyo weliba saliida la shito ninka uu dalka ruushka wadnaha u galay ee dilindil qofolad yamiir oo maanta qoraal tookh iyo toodha isugu jiray kusoo gasankeeray gogga uu margoogta internetka ku leeyahay ayaa sheegay inay nabarro daran ku haylhayleen meelihii ay mooska wax ku sheelan jirtay wuxuu sheegay inay haatan kadib sii wadi doonaan dabra weerarka iyo duulaamada ay ruushka ku ekeynayaan islamarkaana ay ka dhigi doonaan mid goor walba taagan wuxuu sheegay inay waayahan ay ukrain dabkii iyo baaruuddiiba dhigtay islamarkaana uu ruushka u maleeyey inay dani u rusheegtay oo ay talax gabeen islamarkaana ay soo rogan waayeen wuxuu bidiyeen guud ahaanba ay haatan u qayshaarteen sida ay isaga dhicin lahaayeen colka uu burka u tuuro tumaalka qoortiis caddaatay ee bilaadamiir hebelkay dilandilqo hadalkiisa sii wahudinaya ayaa sheegay in moosko iyo gaasaskeeduba ay yihiin qaar baqe iyo buyuur loogu dawgalay islamarkaana aan dabka soo rogan karaynin dharaaraha daran iyo goobaha raggu isku hidiido hadalka wiilkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu ruushku dib u soo celiyey gamasyadii uu ku harqin jiray magaalada caasimada ee kiyev iyo guud ahaanba inta haysa wariyalkaad nagala socotaan waa tr t v wararka naga soo gaadhaya ceelka xamar ayaa iyaguna sheegayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya uu noqday maskii dilay walaalkii iyo weliba magligii jaalkiisa lagu gowracay wacaalaha sida tabaqdhoonka nagaga soo shalwanaya ceelka xamar islamarkaana ay xogogaalku soo tebiyeen ayaa bitinaya in saalax axmed jaamac uu dhindho waalaba ku fooganaa sidii meesha loo dhaafin lahaa ninka isaga ka sarreeya xamse cabdi barre kaasoo caanamaaladii u dambeeyey madanaha dabka loo geliyey waxaa lagu soo warramaya in geed deer iyo mid gaabanba uu ninkaasi u fuulay sidii loo gabxi lahaa wiilka ogaadeen xamse cabdi barre kaasoo aan la aqoon wuxuu ku maagay ama ku saluugay saalax axmed jaamac ayaa la bitinaya in muddooyinkii u dambeeyey u wadwaday shirar doceedyo uu ku guwaabinayo xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya kuwaasi oo uu ku qalqaalinayay inay ka qayb galaan hudinta iyo haraka hoorinta wiilka wardheer ka soo cayaar gudaya xamse cabdi barre wararkaanu sida galtaysiga halkaasi uga helayno islamarkaana arrintaasi ku ogog leh ayaa sheegaya in saalax axmed jaamac aanu in dhowaale ka hadhgelin sidii wambarka loo dhaafin lahaa islamarkaana loo ridi lahaa xukuumadda uu ka midkaya ee madaxweyne xasan sheekh ninkan ayaa la sheegaya inuu gudin u qaatay sidii uu u jari lahaa laanta uu dhalada ka saaran yahay isaga oo ay carab lalaadin iyo ballanqaadyo la xusaa arrintaasi ay ku taarteen darka soo abaabulay ama gunta ka soo talay mooshinkan waayahanba laga wadwaday gudaha dalka soomaaliya waxaa la sheegayaa in dad badan ay arrintaasi yaab iyo amakaa ku riday islamarkaana ay u qaadan waayeen in saalax axmed jaamac uu xusuul duuban yahay sidii birta loo marin lahaa ninka ay xabal wadaagta yihiin wararka ayaa intaa ku daraya inay arrintaasi hadda cadaadis ku keeni doonto saalax axmed jaamac maadaama oo uu hore gaaleefta u mariyey ninkii is-xooshaarin jiray ee xasan cali khayre kaasoo uu geri la qayaaday ugu dambayntii arrintan waa maamudaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya saalax axmed jaamac ayaa si weyn hadda looga hadalayaa guud ahaanba muqdisho iyadoo dadka badankiisu ay si weyn uga dheeregsan yihiin taasoo aan ilaa hadda la garanaynin meesha ay ku garori doonto ama ay salka dhigan doonto wararka iyaguna ka imanaya isla magaalada muqdisho ayaa sheegaya in caawa gabaldhici uu xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qoraal ku soo gasankeeray degal ka mid ah meelaha ay bulshadu ku kulanto kaasoo uu ku sifeeyey inay haatan soomaalilan hadaayeynayso meel daran iyo halkii ay eedi lahayd ninkan oo soo dawiyey qoraal uu meelo badan gacmagacmeeyey ayaa sheegay inaanay hadda xaaladda guud ee soomaalilan ahayn mid mooro wanaagsanay ka muuqato balse ay tahay mid uu waqal dhiig sidaa dul hoganayo wuxuu sheegay inay soomaalilan gobolka sool iyo dadkiisaba muruq ugu tun sheeganayso islamarkaana ay majaa ka wado shujuub ay kula kacayso dadka reer laascanood ee ka geylamaya inay ka sii mid ahaadaan islamarkaana ay wax la sii wadaagaan somalilan wuxuu biniixiyey in soomaalilan ay isula ka huleeshay dalkii ay ku daabnaan jirtay ee soomaaliya balse aanay jirin cid ku sandulaysay ka sii mid ahaanshaha soomaali weyn wuxuu sheegay in reer laascaanood ay taacad ka mareen idil ahaanba soomaalilan sidaa awgeedna ay tahay inay soomaalilan faraha kala baxdo damaca dadka reer laascaanood
dhanka kale gudoomiyaha xisbiga uu ciidoosi weyn uga carooday hadalka ka soo yeeray ninka dhowrka jeerafaynta goostay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa bixiyey jawaab qoobooda agah isagoo ku seebiyey inuu axadkaasi yahay mid faraha kula jira wax aanay duxi ka raacayn islamarkaananay waxba uga cabbin wuxuu sheegay gudoomiye faysal cali waraabe in madaxweyne hore farmaajo aanay taladu ka gedman markii uu ninkaasi dilka iyo dhagarta u maleegayey wuxuu sheegay inuu farmaajo arkayay inuu cabdiraxmaan cabdishakuur yahay taws lagu soo dhex tuuray siyaasadda soomaaliya sidaa awgeedna uu ku fikiray sidii uu ninkaasi tatala ugu dhufan lahaa geesta kale halcelintan qoob wadaaga ahayd ee ka soo baxday gudoomiye faysal cali waraabe ayaa ahayd middii ugu degdega badnayd ee guud ahaanba loo dawiyo siyaasi ka soo jeeda dhanka koonfurta soomaaliya kaasoo hadal kula soo dukukuray dhanka geesta jamhuuriyadda somaliland intaa iyo waryarada waxaanu ku daray moogi wuxuu idin ogaal ka sheegnay maxamed aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante